Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta channelkeena waxaa marti ku ah Sheekh Madar oo markaas uu joogo magaalada Mombasa. Wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee magaalada Mombasa, asagoo ku soo dhoweynaya insha allahu tacaala. Ila soo dhoweeya Sheekh, soo dhowo. Barakallahu fiik. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, صلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا فضيلة الشيخ عبد الرحمن وشيخ إيد ليلة. أدباد ما سنتهين سادي وصول ويسين مقالة منباسع حرم تهيدي سلق قيقي أذنكو ولي بصول دوي يقول سول دوي أدبان يكون ما لعلنا يا الله لبركة تبارك وتعالى. Si khaas ah waxaan u salaamayaa xirta ku xiran iyo walaalaha ku xiran channelka Sheekh Cabdiraxmaan Daaciya xafidahullah. Runtii khayr badan baad meeshaas sheekhuna ka wadaa, adinkuna kaga xiran tihiin. Waxaan igu dardaarmayaa inaad si laba jibaartaan oo ku sii xirnaataan, mar walbana aad khayrka ugu taagnaataan. Sidaa daradeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi, yacni waxa weeye addaalu cala alkhayri kafaacili, cidda khayrka istusta oo iskugu yeerta oo ku midooda waa dad khayr badan. Aad baan runtii sheekh ugu faraxsanaa maanta inaan xirtaadana salaamo, adigana aan si khaasa aan isu aragno. Waxaan kaloo aada u salaamayaa idlayare oo asna dhalinyarada aada runtii u baraarujiya, hadday tahay xagga su-aalaha iyo hadday tahay xagga cilmigaba. Aad baan runtii ugu faraxsanahay dhalinyarada maanta, qaar ka badan dhalinyarada qaar ka mid ahi yacni waxay waxyaalo kale ku jiraan, laakiin weli waxaa nool rag culumaa dhalinyara jecel dadkooda iyo waxa weeye dalkooda iyo meeshay ku nool yihiin iyo waxay barteenba inay gaarsiiyaan. Waxaan kaloo ku guda jirnaa aba noogu dambaysaba maanta ayaamu tashriiqii ama ciiddii, halkaasaan ku gebagabaynay. Waa tii nabigeenuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaamu tashriiqin ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi munabbin calayhi salaatu wasalaam. Maalma hilibka la cuno, maalma la farxo, waxa weeye maxaan ku yidhaahdaa laisu tahnideeyo, maantay noogu sii gaba eg tahay dikriga ilaahi tabaaraka wa tacaala. Aan ku khatimnay ilaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan weydiisanaynaa inuu camal cibaadaadkeena iyo camalkeenana uu aqbalo. Adinka channelkan ku xiran iyo sheekha iyo walaalaha dhammaantiin waxa weye khayrka ka shaqaynahayana uu ina barakeeyo. Waxaan leenahay insha allahu tacaala khayrka alla isu kaalmaysto. Weliba baryahan dambe waxaa badan dadkii inay meelo shaydaan ku xirmeen, oo markaad fiiriso youtube-yada iyo TikTok anigu haatan kusoo biri rabaa insha allahu tacaala TikTok-ga. Marka meelo badan runtii dhibaato badan ka jirto, waxyaalo xun la iskaga xiran yihiin. Laakiin dadkaas marka ku xiran yacni waxyaalaha saaqidaadka iyo waxyaalaha xun ku xirani, hadday dhalinyaradan iyo dadkan culummada iyo walaalahan khayrka shaga ay ku xirmaan oo khayrka ka faa'iidaystaan, oo qofkii su-aal qaba su-aalaha u soo gudbisto, oo culummada sidaasoo kale ay u yartaan, aad iyo aad baa looga faa'iiday. Wakhaasatan hadda caalamkii waa hormaray, meeshaan hadda annagu aan uga faa'iidaysano waxyaalaha aan faa'iidaadka badan lahayn, caalam wax badan baa looga faa'iidaystay. Dad baa qur-aanka ka bartay, dad baa tafsiirka ka bartay, dad baa maxaan ku yidhahda cilim aad u fara badan runtii baraha bulshada kaga faa'iiday. Laakiin annaga dadkan afkooda ku ama soomaalida waxa weeye hawlo badan baa runtii ka jira, waana naloo addimay. Aad iyo aad baa marka waxa weeye salaamayaa insha allahu tacaala. Xiliyo kale iyo liqaaqaad kalena waa isku soo kulmi doonaa. Jazaakum allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Mahadsan yahay macalinkeena insha allahu tacaala, ilaahi ajir xasanaad ka siiyo. Sheekhen sidoo kale ilaahi ajir iyo xasanaadka ka siiyo. Waxaan idinka ka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barakallahu fiik. Jazaakallahu.